وزارة قرشينتي إسكاشي عالمي جاء مملكة كونفور قلبت سوماليا أي ترتم أرمها فدرال كاو قبطي جامعاتها مقالة ضبري دبو كاسو مانتا لسو قبا قبيي وري عبشر نور مانديلا أي وركا كسو دري عاصمة ضح قبل كباي أي مقالة ضبري دبو tartan kan u socday jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo lagu tartamayay diyaarinta qoraal ku saabsan arimaha federaalka ayaa waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sideedii bishan ayuu soo bilowday tartankan iyadoo ay ka qayb qaadanayeen shanta jaamacadood ee ku yaala magaalada Baydhabo waxaana labadii maalmood ee la soo dhaafay gudihii ku hawlanaayeen tartankan ay qiimeyn ku sameeyneysay qoraaladii ay soo diyaariyeen jaamacadaha waxaana maanta kala soo qayb galay gabagabadii tartanka gudoomiyaha maamulka gobolka Bay hoggaanka waxbarashada gobolka Bay ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay tartamayaashii u tartamayay jaamacadaha sida ay u soo diyaariyeen qoraalka ku aadan arimaha federaalka waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay AKS xildhibaan Aways Abdullahi oo ka mid ahaa gudigii qiimeynayay tartanka jaamacadahan oo ka tartami doona mawduuca federaalismka qeybo xoog leh saaran doona qiimeynta meel doona introductionka iyo bodyga iyo conclusionka Kita para mana itu the presentation kan? Introduction bundulah itu, body bundulah itu, conclusion kan bundulah itu. Ani ada am dia jangan ada kuat sekali. Format dia supaya no apa ah link terkait peralat asli yang saya ye. qaar ka mid ah ardaydii jaamacadaha ka socday ayaa iyaguna halkaas ka hadlay kasta oo federaaliga maybaliga nidaam go'an ee oo wadan kasta isticmaalo kaas oo xalliyaa dhibaatooyin shoo gaarka ah ee wadanka guud ahaan may karo qoramada federaalka mayba isticmaalay oo kaliya dadka isku diinta ahayn isticmaalka ahayna ama ahayna federaalismka waa shay oo la qabmi jiray wadamada oo wadamo tir badan ah barnaamijyo waa waqti tir badan ee dhan isticmaalayay haddana waba inuu hoos Soomaaliya oo kale inii federalismki shay la raay inii hadda qabmaabidis lugu digay oo waa la qadahay inii oo la xidideeyo isla dhamo gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed oo boogaadiyay kooxihii iyagu markaasi ku tartamayay qoraalkan ku aadan arimaha federaalka wadanka jaamacadda kale ee raadinta bulshada tartamada sayti iyada oo la wada fayo oo ay mustaqbal ku mudasi aftiin ee tilmaamo in ummadda adduunku la daalkiyo meel la qaayo waxbarashada iyo xisaabta la jaanqaadahay wadaaga eedada meel la qaayada sigmaa iyo la kasta oo kalu lahayn la kasta oo iyo kala bulshada la kasta oo meel la raayuliyada ee aan dabar adeega hayo si bulshada sayti dindiga aqoon kale ku dhisa eedada oo gaariyada waa jira maasiin ugu dambeyntii dadaalka ay sameeyeen tartamayaasha waxaa ku guuleystay jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo taasi oo gobolka Bay ku mateli doonta tartanka jaamacadaha ka dhici doona dalka gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho Abshir Maxamed Nuur Mandela Kalsan TV Baydhabo